الله نحرسته وحا مغالدة عاري قابوكو قريو داي سلطان محمود علي ورسامي وكامي دها مدح تقاميد كبيلاه السناوي إزلام مركانا كاليو وينكا قاتين بدين تي قوالكا وحنا مرحوم كاليكي دنبه مانتي شلايتو آس لودا يهي لوغو سمييي حبالها باريقا مغالدة عاري قابو وحنا آس كمرحوم كاكسو قيب قلاي مدح تقاميد اقوان يهان وحا قرد سياسيين يقار كامي دا بلشادة مغالدة عاري قابو وحنا مدح تقاميد كي وحا قرد kalee askan ka soo qayb galay halkaas ka direen tacsida marxuumka kuwaas iyo ilaahay uga bariyay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo saamir iyo iimaan ka siiyo qoyskii qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Soomaaliland ee uu ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan tacsida aanu saaganahay waxa tacsideenna maxamuud cali warsame oo ay maanta halka uu geeriyooday oo ahaa sulbaan taariikh badan soo shaqeeyay ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in ilaahay uu naxariisto sanadkii ka waraabiyo waxaanu halkan ka tacsiyeynaynaa sulbaan maxamuud cali buraale oo maanta ku geeriyooday magaalada ciirigaabo waanu hadda xabaashiisii duu taaganahay ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannooyinka wanaagsan inuu geeyo wixii dambi uu lahaa ilaahay ka dhaafo ehliyaddu ka tagay waxaan nuuleenahay samir iyo iiman Allah idinka siiyo sulbaan buu ahaa wuxuu ahaa nin aad dadku u yaqaan buu ahaa oo ku soo shaqeeyay waxaan badan ilaahay waxaanu ka baray jannada firdowsa ilaahay ka waraabiyo waxaanu xabaashi sii joognaayay askiisii sulbaan maxamuud cali warsame sulbaanka ku geeriyooday maanta magaalada ciirigaabo waxaanu ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryaynaa ilaa qabriga uu nuuro ilaahay subxaanahu wa ta'ala dambigiisii hore noogu dhaafo waa la wada geeriyoonaya ninba maalin buu leeyahay maalin wanaagsan buu dhinto jimco god galay ilaahay su'aasha qabriga ha u fudaydiyo waa u tacsiyeedeena sulbaan maxamuud cali buraale oo maanta oo taariikhdu tahay toddoba ku geeriyooday magaalada ciirgaabo waxaan u tacsiyeedeena ehelkiisii qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda gobolka Sanaag oo uga tacsiyeedeynaynaa inaan ilaah wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo waxaanu joognaa sulbaan maxamuud cali warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada ciirgaabo aaskiisa ayaanu taagannahay waxaanu leenahay ilaahay dambigiisa ha dhaafo dadkii eheladiisa ahaa iyo dadkii uu ka baxay iyo gobolka intaba aad baan uga tacsiyeedeynaa ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadarayna maantiisa ahaato cado wanaagsan buu ahaa intaanu ka naqaanay marka ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u rajaynay qowlka saabidka ku sugo ehelkiisiina iyo samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo sulbaan maxamuud cali warsame sulbaan maxamuud cali buraale oo ay tabi doonaan dhammaan dadka geyiga soomaalidu inta ku hadasha magaca soomaaliyeed waxaanu ka tacsiyeedeynaa dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan maanta kaan tacsiyo uga dirnaynaa tiraanyale dhammaan ehel iyo qaraabo uu ka baxay sulbaan maxamuud cali buraale oo maanta ku geeriyooday magaalada ciirgaabo sulbaan maxamuud cali warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka sanaag gaar ahaan degmada ciirgaabo warkaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba waxaanu u tacsiyeedeynaa in ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo cawl khayr qaba ugu bedelo maanta waxaan joognaa tacsidii sulbaan maxamuud cali warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada ciirgaabo ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu naxariisto jannatul firdowsa ka waraabiyo ilaahay wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatul mowt samir iyo iimaan dhammaan ha naga siiyo maxamed cali buraales sulbaan afaal ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa dembigiisa inuu dhaafo addoonkaasi runtii inuu addoon wanaagsan yahay waxaa calaamad u ah maalin jimco ah ayuu runtii waxa weeyaan dhintay oo go-ay qofka maalinta jimcaha dhintan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuu qof ka nabadgelay yahay cadaabulqabriga marka ilaahay waxaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu uga dhigo qabrigiisa beer ka mid a beeraha jannada insha allahu tacaala rahim inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi tiiraanyale halkan maanta aan goobjoog ku nahay aan ugu tacsiyeedeynaynaa sulbaan maxamuud cali warsame oo ku geeriyooday magaalada ciirgaabo maanta oo jimcaah dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliland uu ka baxayba waxaanu leenahay ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun سعيد موسى فرح وربعين تبضع ستيفي عريق قابو